بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي قوى أحمد محمد علمي كسو لواد عشر ردي نتحناها كورس كيني فيناشي لأكاونت يومنكا وحين مري إني جابتر كيني سديداد وكور رمي فرود internal control and cash عشر كان ما تقادر إنه عشر كان لحية تبنات الشابتر كاس الجديد شن يتمنى عشر هوري هي نسوق قادني إن وحن سو شجني الشابتر كان إنه إمبورتني هاي كارهان دتك حساباتك ما كاونتنتسكا يدتك مانجرسكا ودهان نوح كوساب سنة سيد الله إلى أن هي هانتي الشركة ده اللغة إلى أن يتوب جودها أما دبده كجت ما ده الشركة ده وما سيد الله حفيد أيو دين عقلنا وحين ندي سيد اللي وجهه ارتجلها أو internal control كا هدي دعوة سيد اللي قبل لها أو internal control نشجيو إيو هدي weaknesses أي كيران أو لو إذا ارتجل سيد اللي صح لها إن عشر كان مرك هدي و chapter كين اللي واجب قبل وحين مالنا عشرة دي ودبي وحكذا ما يدورنا هلا عشر وعين السامري كوسوس ما يدورنا إيه واحد سوشيال إنترنال كنترول كي برينسيبلز كيسي واحد سوشيال كي فرود كا يوحي على هكينا إن كاش وواحد نري يدنا و very sensitive وكوجون نقول هذه جور إن ودو إن هذه على بكون روي هاي لعباره أو لحظة عدة دو طبعا نقطتين مركا واحد نود مركا عشر كين قبل قبلي ودم بيسي وحنو كورناي أو إنه ودم بيوحها سيد الله دياري وحنا لدو بانك ريكونسيليشن وآه إن ستيد من كاهنري كا إن ستيد من كاهنري وحبي ما دام أي حسابات كبنكة أي حسابات كشركة ده لبادو دينا ألغي أبو أما نورمال سيد عادة بآني سوافقين أو لبده كاش بالانس أي كرشي يعني أنا يسكون من نقل وعلى الرديه فرقية ذا فرقية ذا وحكينا هنا وين آد بين وهذا اللي مرك قف حسابي وحل الدوري يعني إنه مركو بيش عيل ما تو استيد مك أو هلا فرقية ذا إنه راديو فرقية ذا مركو راديو إن تبدنا وحي أباهن جورنال إنتري إنه سمعيو إنه مركا جورنال إنتريس كي سمعيه مركا عشر كي هورشني تمند من آدو جور هني حتى نسوق كوبنو استبيس كلا قاديو إن بانك ريكونسيليشن مركا سمعني سو بانك ريكونسيليشن كو حلوة إلا بدن قيبوت مركا هروح حد سوق قادنا سب بالانس بير بانك وحد كنت رئيسا ديبوسيت إن ترانسيت وحد كنت رئيسا أوتستاندين تشيكس دبيدنا إنتا مركا سمعني سو حد أولان سويحي كو سوبحا هدي عن error بنكي كتيرين adjusted cash balance adjusted cash balance كاس مركا واحد correct cash balance يوي إلى ربع هدو balance sheet كإنه كم موجود شركة and deposit in transit balance بير بنك وحنو ليه وحوي balance كا قدام بيه bank statement وكوشي كإنه إن العقد كوت على وحتو ترى يسافر إنه deposit in transit أو أه يسقون العقد ده كوتشرت إيه ولي أنا كم كاك كودعي هذا حتى إلا بشيء هورشتو طبعاً وينات كدرتا ديبوسين ترانسيت بشيء أصلاً كلية نقمايو لكن وين وين إيميديت لدبق على هذه كور وياه لعكت سؤال لهم هذه كلام هذا يقول لك ديبوسين ترانس كوقرنات وخطروه شو ذاك الواحد كتير سأ outstanding checks بنوري شجعك أي شركة تبحثي لكن أول البنك قال لك على العكت ودي أي ولدت كلسي أي شبه كوشتان لعجلة اسمك ليسوي وحلقة بقى لبة checks ده check after checks and check واحد ونا من الأخرى وفي مرك بنك استدمة كهلو وانو check ريا check جي أو distanting هاي بيشي هرة إن كبحين بيشن سدوك على بيشن check جي لقري إن شيلان وح ولي أو distanting مرك ليس بحال كا وتوتر كي كان عامل كا عنك كقول لكن ليس بالنوازة مرك أنت مرك على سمايو adjust cash balance بقوس بحياة وحدود مانسا هدنا balance per books كحدود مانسا وحكي شركة حسابات كذي أما records كذي balance ka cash ku sheegayo account ka bangiga en
dibadna waxaad ku daraysaa collections from bank, wixii lacaga ee masalan bankigu uu kuu soo ururiyey. Haddii goor bangiyadu shaqooyinka qabtaan waxaa ka mid ah, haddaad cid lacag ku leedo way kaaga soo qaadayaan, haddaad note u dhiibato way kaaga soo qaadayaan, haddaad kirooyin tiraada iyo soo ururiya way kuu soo ururiyaan. Service badan bay qabtaan bangiyadu. Marka wixii lacag ee uu bangigu kuu soo xareeyey aad tiri ii soo ururi, haddaad ka aragto meesha waxa weeye waa credit memory waa lagu darayaa. Waxaa laga jarayaa intaa kadib jeegaga NSF checkskan, jeegag ay customers-ku ku siiyeen oo bangiga aad ku deposit gareysatay laakiin laga soo waayay account-koodii. Kuwa waxaa la yidhahdaa bounce check ama NSF checks baa la yidhahdaa. Sidoo kale hadduu jiro bank service charge oo bangigu hadduu jiro dabcan check print uu ku sameynaya, jeegag ku soo daabacaya, service kale uu qabtaa, waxyaalahaas oo dhan waxbuu ku charge garaynayaa. Marka intaa markaad sugeyso iyagana totalkooda waxaad ka jaraysaa halkaa hore. Kadib dabeedna wixii kuu soo baxa iyadana waxay noqonaysaa adjusted cash balance. Adjusted cash balance bear books iyo adjusted cash balance bear bank waa inay iswaafaqaan, this iyo this waa inay iswaafaqaan. Okay, dabeedna kadib wixii journal entry loo baahayo marka qofkii waa inuu xisaabihii sameeyaa, waa inuu cash balancesu accountkiisa xisaabaadka waa inay intaas ka muuqataa, waa inay noqonaysaa markaa. Waxay noogu dambeeya iyadana oo aynu ka warrami doonaa electronic fund transfer ama EFT system-ka. Sidaynu hore usoo sheegnay, markaad banki lacag dhigato, lacag la bixinta had iyo goor waa check bay ku baxdaa, waa in checkaga ay ku baxdaa oo check voucher inta la diyaariyo checkaga ay ku baxdaa. Laakiin waayadan dambe ee electronics-ka ee technology-ga ay horu maray, arrimihii aad baa loo fududeeyey. Lacagahaagii waxaad la bixi kartaa ama transfer garayn kartaa adigoo aan check qorin. Taasaa markaa uu ka hadlayaa iyadana runtii waxaa la yidhahdaa electronic fund transfer. Marka siyaabo badan baa jira, mararka qaarkood bankigaaga waxaa laga yaabaa in website leeyahay, password iyo user baad leedahay. Lacagaha wixii masalan aad u baahantay inaad shirkad kale u dirto halkaad jeeg u qori lahayd waa transfer garayn kartaa. Sidoo kale shaqaalaha oo kale mushaharkood oo kale akawna loo furi karaa, toos baa markaa loo transfer garayn karaa iyagana. Almost weyn aad baynu aragnay. Ha ka fikir inuu xagga bankiga waxaad ka fikirtaa masalan saad iyo ii dahabka oo kale. Waxa weeye waxa la mid tahay sida akoonka bankiga kale la mid tahay ciddaa doontad lacagta u diri kartaa. Laakiin sida aynu soo sheegnay, weli controlki waa loo baahayay cidda lacagaha transfer garaynaysa, ama computer isticmaalaysa, ama mobile isticmaalaysa, ama wire transfer ka sameynaysa account to account, from account to account. Laakiin inta badan waa inaad ogaataa marka leena lacag markaad transfer garaynayso waa inaad kiida u diraysayna waa inaad taqaanaa account-kiisa nambarkiisa iyo wixiisii oo dhan. Waxay kaga dubantay cheegga markaad qof u qoreyso oo odhamaysid account-kaaga ii sheeg. Laakiin markaad electronic fund transfer sameynayso ama EFT-ga oo ama computer ama telefon ama yacni miiska la isticmaalo ee wax lagu diro, waxa weeye waxaad u baahantay qofkii loo diray account-kiisa iyo ciwaankiisa iyo wixiisii oo saxa iyo account numberkiisii. Kaasaa markaa dabeed kadib aad electronic ayaad ku transfer garay karaysaa. That means sida aynu saadkii iyo dahabka waxuu transfer garayna weye ay la mid tahay, just waxaad hubinaysaa un cidda aad u diraysay. Runtii arrintaas waxay fududeynaysaa markaa in jeegagii la qoreyeyna ay yaraadaan. Haddaad wire transfer ka isticmaasho ama EFT-ga, jeegagii aad qoreysay bankigii aad tegeysay oo yaraanaya. Macnaha waxa weeye shaqaalihii bankiga hawshoodii waa loo fududeynayaa, waa just checking inay sameeyaan oo hubiyaan. Mararka qaarkood haddii lacag u badan yihiin waxaa laga yaabaa inaan isla markiiba ku dhicin. Haddaad adigoo transfer gareeyay inay muddo yar qaadato waa suuragal weyn. Marka waxa weeye taasina way jirtaa electronic fund transfer, oo waa inaad la socotaa iyadana marka banking aad isticmaalayso in optionkaasi joogo. Still qofka xisaabiyaha statementkii bank statementkii buu la soconayaa markastaba. Waxa weeye wixii transaction is ah halkaas uu ka jeeg garanayaa. Waxa kaloo jira iyagana oo aynu iyaduna ka hadlaynaa reporting cash. Maxaa cash aynu odhanaynaa? Waa cash oo balance sheetkeena ka muuqanaya, ma lacagta cadaanka oo keliyaba, mise waxa weeye xataa lacagta bankiga ku taala. Marka cash wuxuu ka koobnaanayaa waxa laaliya wixii coins iyo currencies iyo money paper iyo check iyo money orders iyo money on hand iyo deposit in bank iyo waxaasoo dhan cash baa la isku yidhahdaa. Lacagahaasoo dhan haddaad aragto
waxa la yiraahdo waa cash ama check ha noqoto ama lacag waraaq ah ha noqoto ama money order ha noqoto oo tan boosta iyo waxa laga qaato lacag marka la dhigto ama qasnida ku jirto ama bangiga ku jirto dhamaantood erayga ama account ka la yiraahdo cash ayaa u taagan. Okay, marka waxa weeye cash kaasi hadii goor wuxuu ka muuqanaya balance sheet kaaga, sidoo kalena wuxuu ka muuqdaa hadii goor statement of cash flow gaaga. Why already when swearing the balance sheet ka inshallah cash flow statement ka in kasto chapter 1 kisa waxa ka soo sheegnay laakin in detail chapter 17 baan ku arko doonaa hadii ilaahay ka dhigo oo ah financial accounting 2 marka ku jirno hadii ilaahay ka dhigo. Waxa jira iyadana wax leedahay cash equivalents ba jira, kaasu cash buha cash equivalents ba jira. Maxay yihiin cash equivalents kaas oo iyaguna hadii goor balance sheet ka marka aad sameeyayso cash and cash equivalent baa laga yaabaa inaad marka qaar ku aragto waa waxyaalaha iyaguna cashka aad ugu dhoweeyay equivalent waa u dhigmaan in readily convertible to known amount of cash so near their maturity that their market value is relatively insensitive to the changes in interest rates. Waa laga yaabaa inta badan inaan Soomaalidu lahayn laakiin waxa weeye waa short term highly liquid investments baa la yiraahdaa. Short term highly liquid investments oo waxaa kamid treasury bills-ka bonds-ka laga iibsado dawladdu laga iibsado lacag dawladdu lacagta ka amaato 90 days iyo wax lamid ah ay tahay ama wax ka yarba. Marka lacagahaasi waxyaalaha investment-iga ah short term investment-iga more oo liquidity-goodu aad u sarreeyo waxay kacaan category-ga la yiraahdo cash and cash equivalent. Marka labadaba ku arkaysa cash oo ah coins and currencies, cash equivalents oo ah short term investment-iga laakiin liquid inta badanna waa treasury bills-ka lacagaha ay dawladdu ay amaato weeye. Marka balance sheet-kiina saas ugu muuqanaysa dad ku aragto balance sheet-ka saas laga yaabo inaad aragto. Waxa yaala kale oo jira investment-a oo kuwaas kale waa marketable securities baa la yiraahdaa short term investments oo aan arki doona laakiin inta badan cash and cash equivalent waxa weeye almost cash bay labadii xataa haddii doonto suuqa markiiba waad bedelan kartaa waa investment haddii suuqa la tagto markiiba lacag lagu bedelayo. Way restricted cash baa isna jira oo waxa weeye lacagaha qaarkood baa iyagoo bangiga ku yaala haddana aan la bixi karayn lacagaha aan la bixi karayn ayaa la yiraahdaa restricted cash. Inta badanna waxay ku imanaysaa bangiga mararka qaarkood markuu dadka deyn amaahyo wuxuu yidhaahdaa waxaad kaga tagtaa accountkaaga hadii goor balance intaa leg oo lacaga waa inuu ku jiraa oo aan la bixbixin. That means waxa weeye ujeedada uu leeyahay waxa weeye masalan si adiga dulsaarka kale lagaaga yareeyo ayaa lagu leeyahay lacagta ha la wada bixin in kaga tag. Marka bangigu lacagta aad kaga tagtay isagu cid kale u amaahinaya hadhow oo interest ka qaadaya uu charge gareynaya oo dabcan adigana waa kan kaa daayay. Marka restricted cash waxa waa cash yar xaniban weyn. Marka xagga balance sheetkana waxay noqonaysaa in xagga balance sheetkana wuxuu noqonayaa in adiga laba ku ruuyahay aan lagu dhex darin cashka haduu restricted cash yahay ya haduu restricted cash yahay waxa halkaa ku qoran marka restricted cash laguma dhex darin cash am cash equivalent wuxuu yeelanayaa category gaara waxa loo leeyahay restricted cash. Cashkaasi waa xaniban yahay that it's not available for use because bangiga ku qoranaya kaga marka qaarkood waxaad maqlaysaa compensating balance oo kale ayaa la oranayaa oo ah lacag ee macnaha sidaa sheegayo bangigu ku yahay kala bixin account-kaaga oo yaan ha zero grain taas marka meesha iska oolaysa wax laga yaabaa markay deynti ka dhamaato kale inaad hadhow qaadato oo lagu dhaas iska qaadato hadii bangigu deyn ku lahaa laakiin inta inaad kaga tagto oo bangiga maadaama cashku bangigu aad buu ugu baahiyo oo jecel yahay saa daraadeed hadii inaad waxba ka qaadatay deyn wuxuu dhigi karaa marka condition-ka noocaas oo kale ayban karaa marka lagu dhex darimaayo xagga balance sheet-ka iyaguna haduu waxaas yahay restricted cash xaniban. Insha Allahu ta'ala chapter-kan way soo gabagabeyn doonaa waxa ka dambeyn doonaa inagoo summarize gareyna bal chapter-ka guud ahaan wixii aan ku soo baranay ee aan ku soo faa'iidnay kan imkalkaas inuu ku soo jeedinaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.